magaalada Nairobi xarun dalka Kenya waxa shir jiraayd ku qabtay Sultan Maxamed Warsame Xirsii Dhiidaal oo kamid ismada dhaqanka ee beel kamid beelaha dega gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Cabdiwaq waxa uu soo dhaweeyay dhismaha golaha SSC sidoo kale waxa uu moogaadiyay in maamulkaasi uu wax badan ka qabto sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen sanadkan gudihiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in soo lagu guuleystay in guddigeedii la dhiso loo dhiso guddoomiyihii ku xigeenkii oo sool maanta ay xor tahay waa soo dhaweynayaa weligeyna waa garab taagnaa waana garab taagnaan doonaa ilaahay subxaanahu watacaala haydin guuleeyaan leeyahay ssc waa guulaysateen wax yar baa idiin haray insha allahu tacaala musabbixina waxa u haray uu la bixi doonaa waan hambalyeynayaa waxaan ilaahay hambalyo midnimaana idin rajeynayaa inaad isduubnaataan walaala soomaaliland waa burburtay waad la socotaa ssc inay gees u istaagtay awal soomaaliland ka mid ahayd waad la socotaa gacan libaax in laysku hor fadhiyo koreyl macangaga ayaa qabsado la yidhaaha muuse biixi dal iyo dadna ka tegi mahayo ciidamadana sor fadhiyeen ayagaa dan u bixi doona way tegi doonaan qaatoba waa la dhisay waa dhismaysaa waa midowday cudud iyo calafa waa isugu geeyeen waxaan idin leeyahay hambalyo suldaan dhiidaal ayaa waxa uu soo hadal qaaday 25 guurada puntland isagoona bogaadiyey puntland uu u dabaaldegtay 25 sano markii la aasaasay hambalyo 25 guuradiina waa ku faraxsan lahay waa soo dhaweynaynaa qof iyo cod buu ku dhawaaqay madaxweynuhu xalayta inuu doorashada waqtigeed ku qabanayo ha lagu daydaan leeyahay puntland ku dayo waan leeyahay puntland waa jahaysatay horena waa uga hadlay way jahaysatay jahadaha ka luminana raaca koox mucaarada meel istaagtaa maanta puntland waxba uma dhibi karno mana hor istaagi karno 4 degmaa laga qabtay ee doorashadii golaha deegaamada 3 degmo dhimman 3dana ha lagu daro la tartama madaxweynaha hadduu isagu soo baxana welcom haddii adigu soo baxdaanna welcom haddii mid kale soo baxana welcom laakiin puntland waxaan leeyahay midnimadeeda iyo karaamadeeda iyo dowladnimadeedu waa lama taabtaan saasaan kusoo gabgabaynaya maxamed cabdirashiid tolman wararka warbaahinta s b c nairobi ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xil lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho bayro optibka samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka samtel adeegsadaaba ammaan samtel adeega casriga ay suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeega suuqgeyn ka iibso wax kasto aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeega suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka golis app haddaba raadi oo hadda kala soo deg play store ama app store-ka mobilkaaga golis app